caafimaadka waa shay qaali ah. Waxaad mudan tahay inaad hesho adeeg caafimaadkan ugu wanaagsan. Haddaba haddii aad la kulanto adeeg xun, adigoo jooga ruug caafimaad ama lagaa daahiyo adeegii aad u baahneed, ama natiijo qaldan lagu siiyo, ama lagu qoro daawo qaldan, ama si qaldan lagu qalo oo dhakhtarkaada uusan gudan waajibkiisii, la soo xiriir qaryaqaanada Levines si aad hesho adeeg lacag la'aan ah oo ay ku siin doonaan qaryaqaano ku hadla afkaada hooyo. Haddaba la soo xiriir qaryaqaanada Levines eber laba eber sideed sideed laba lix hal saddex todoba todoba ama eber todoba sideed sideed todoba sagaal shan hal afar sideed eber. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada TV ga caalamiga ee Universal oo barnaamijkan xilligan si toos ah hawada idinkugu soo marinaya. Si aad ku arkayseen xayeysiinta iminka baxdayba, caawa waxaa nala jooga garyaqaanka weyn ee in fara badan dadka soomaalida la shaqaynayay, ee dadka faraha badan ee soomaaliyiinta ka caawiya waxyaala fara badan oo la soo kulmay noloshooda, kuwaas oo dad soomaaliya ay la shaqeeyaan islamar ahaantaasna ku dadaala sidii ummadda soomaaliyeed xaqooda ugu soo dhicin lahaa. Haddaba garyaqaanadaas garyaqaanka Levines waxaa la shaqeeya waxaa ka mid a dad fara badan oo soomaaliya, waxaana caawa nala joogta Saare Axmed oo qofkii ugu horreeyey oo soomaaliya oo halkaas shaqo ka bilaaba, muddo badanna ka shaqaynayay, khibrad dheeraadana u leh si loola macaalti loola dhaqmo dadka soomaaliyeed iyo weliba waxyaalaha legalka ay u baahan yihiin sidii looga caawin lahaa. Caawa, barnaamijkan waxaan ooga hadlaynaa mawduuc qura. Markii aad dhakhtarkaaga u tegtid ama mid private ha ahda ama kuwa maxay tii GP-gaaye, haddii ay lagaa xaqaaga lagu siin waayo ama lagaa gardarnaada ama daawo qalada lagu siiyo ama intaad xanuunsato dhakhtarka horey lagugu diri kari waayey, waxaa dhici karta in ay maaragtay dhibaato kuu timaado. Cid kuu hiilisan aad markaas aan weydid. Haddaba waxaa daruuri inaad heshid dad kuu dagaalamo oo xaqaaga kuu soo dhiciya. Haddaba waxaa la yidhahdaa medical neglect, markuu dhakhtarku kasoo bixi waayo waajibaadka saaran kana saaran dadka uu dar yeelayo, ayaanu caawa barnaamijkan ku eegaynaa. Haddii ay dhibaato aad tabanaysid ama aada og tahay qof ehelaya qaraabo ah, garyaqaanka ayaad la soo xiriiraysaa, afkaaga hooyaad ugu sheegaysaa, dabadeedna ayaa kuu sheegaya siday kuu caawin lahaayeen. Haddii garyaqaanka aad isticmaashid oo la soo xiriirtid adiga, haba yaraatee wax lacagoo lagaa doonaya ma lahan, oo free baa lagugu sameynaya. Lacagtoodii fiigoodana waxay ka raadsanayaan qaybta kale ee saddexaad ee arrintan lugta ku leh. Haddaba waxaan jeclahay marka koowaad inaan kusoo dhaweeyo Sahre Axmed, TV-ga Universal. Sahre, soo dhawow. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. In muddo ayaad garyaqaankan la shaqaynaysay, dad fara badan oo soomaaliyana macaamil bay idin leeyihiin, information yar oo garyaqaankan iyo wada shaqaynta soomaalida ka dhexeeyanasi. Well, run ahaantii garyaqaanada Levines waxaan ka shaqaynayay muddo lix sannadood ah. Marka qaybtii ugu horreysay oo af Soomaali ku hadasha dadkii bilaabay baan ka mid ahaa. Marka alxamdulilaahi hadda waa qayb weyn weeye oo dad badan baa ka shaqeeya. Waa hagaag, waa gartay. Waxaan rabnaa marka hore inaad noo qeexdid ama sharaxaad kooban ka bixisid, waa maxay medical neglect? Well, medical negligence waxay tahay marka qofka uu maaragtay uu raadsado adeeg caafimaad oo uu tago ama GP-gii ama isbitaalkii ama hay-ad gargaar oo adeegaas loo fidin waayo oo maaragtay dhakhtarkii uu gudan waayo waajibkii saarnaa. Maadaama uu waajibkiisu gudan waayo, qofkaas dhibaato ay la soo xiriirto waxaa la yihahdaa medical negligence, oo qofkaas wuxuu xaq u leeyahay in dhakhtarkii waajibkiisa gudan waayo ama isbitaalkii gudan waayo inuu dacweeyo oo hadhowta uu magdhow ka raadsado. Waa gartay. Qofka tabanaya dhibaatadan in laga galay, haddii uu damco inuu idinla soo xiriiro, afkiina hooyaa damca waxa ugu sharaxaysa. Waa gartay, hagaag. Waxaan umaleynaya daawadayaasheennu inay maaragtay aad iyo aad ay xaq ugu leeyihiin qof afkooda hooyo kula hadla oo qanciya oo u sheega waxa ay tabanayaan. Haddaba waa maxay noocyaha ay u kala baxdo dhibaatada dhakhaatiirta lagu soo oogo, dacwooyinka lagu soo oogo? Dacwooyinku waxay noqon karaan aad bay u fara badan yihiin. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah qof baa wuxuu tagay GP-gii isagoo ka cabanaya xanuun madaxa ka haya oo kale, dhowr mar buu isaga daba noqday, laakiin GP-gii dhab uma qaadanayo qofkan xanuunka haya, ama isbitaal buu u diraya, isbitaalkii baaritaan fiican kuma sameynayo. Marka waxaa dhacaysa markaas qofkaas la yiraahdo ord gurigaada iska aad, oo maaragtay hadhowtii ama uu gurigii ku dhaco ama jidkii uu ku kollaps gareeyo uu dhaco, isbitaalka la geeyo la yiraahdo
حنون حن باكو هيا قطر وحي هاد مر هوري إن لقا دويو حدا لقو ما دوين كارو وحكالو medical negligence ونقن كراتو سالهان حدي قف انتو اسبتال تاقو اما x-ray لسارو اما scan لسارو ووح عاد ماشي يكو يالان لانكن اختار كو سفي عنو اقرن وايو وحدو يتقف كاس كورغن تلو درو اما ديب لقا دهو وحدا لقو ما قالي كارو سبب ده وقت وحلقا قبان لها والا سور دافي وحقاك ان dacwooyin badan baa sanad walba waddankan ugu soo ogaa iyo maalin kasta oo dadka professionalka shaqeeya ama dhaqaatiir ha ahaadaan ama waxyaalaha kale ha qabtaan iyo kambaniyada waaweyn noocyo kala badan bay u kala baxaan qaar magdhow baa lagu helaa qaarna laguma helo haddii qof soomaaliyeed barnaamijkan caawa daawanaya uu dhibaato tabanayo dhibaatadiisaas marka sidaad u baartaan idinku see u soo ogaataan qofkasta maxaa looga baahanyahay qofka marka hore waxa looga baahan yahay inuu dacwada waqti sharci wuxuu siiyaa qof walba waqti xadidan soo marka dacwooyinkan magdhowda ku saabsan badanaa sharci wuxuu qofka siinayaa muddo 3 sanadood ah inuu sameeyo laakiin marka ay tahay dhibaato ka timid dhaqtar ama isbitaal xogaha yar way ka duwan tahay dacwooyinka kale sababtoo ah waqtigu ma bilaabanayo markay dhacday wuxuu bilaabanayaa maalinta qofkas uu ogaado in dhibaato soo gaartay ama maalinta intuu dhaqtarta gali yiraahdo waxa kugu yaala brain tumor baa kugu yaala laakiin hadda wax laguma qaban karo 6 months ago waa lagu qaban karay marka waqtiga mar walba wuxuu bilaabadaa waqtiga la yiraahdo day of knowledge maalintaad ogaatid in dhibaatada ay ku hayso waqtigaas buu ka bilaabanayaa tan hore waa gartay marka qofkii markuu ogaado in dhibaatadaas ay jirto maalintaas ay dacwadii soo bilaabanaysa ka soo qaad qofkaas waa aniga xagee dacwada ka bilaabaa dacwada waxay ka bilaabanaysaa marka hore waa inaad sameysaa ashkatoota oo maareeyta complaint aad sameysaa hadii ay tahay dadka dacwoonaysa isbitaalka oo kale NHS-ka kale waxay qabaan wax la dhaho complaint procedure oo gaar ah bay qabaan soo tan talaabada ugu horeysa ay tahay inaad qaado waxay tahay inaad dhahdo dhibaato soo gaarsiisan sidan baa igu dhacday adeegii aad ii fidisay maarta kuma qanacsana ama si fiican imaadan daryeelinina stepka ugu horeeya talaabada ugu horeysa qofku sameynayo hadii qofkii ama luqadii dhibayso ama dhibaato kale haysto ama wixii ay wax ka tan badan ay yihiin waxaad sameysan kartaa griiqaan baad qabsan kartaa anagu kala ah baad noo iman kartaa marka tan ugu horeyna anagu ku hadlayna magacaada baynu complaint-ki ku sameynayna talaabada labaad oo la sameynayo waxay tahay in la soo qaado buugaadi caafimaadka yani medical record-kaadi la soo qaado si loo fiiriyo meesha ay dacwad tahay inaysan uulin waxyaabaha ku saabsan caafimaadka normally waxay tahay waa wax complicated ah waxyaabo badan bay tahay in la wada fiiriyo marka markii medical record-kii la soo qaado hadii ay nala tahay anagoo kaashanayna dhaqaatiir waynu fiirinaa buugga caafimaadka waxa ku qoran medical record-ka waxa ku qoran kadib marka hadii aad dacwo leedahay insha Allah waynu ku caawineynaa hadii aan annaga fikradeena aan isna lahayn dacwo leedahay waan ku sheegaynaa waxaan ku leenahay kuma caawin karnaa naga raali noqo waa hagaag intaanan khadka taleefanada aanan u gudbin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qofkan Soomaaliga soo qaad afka aan ugu maqaalno private dhaqtar markaan dacweynayo lawyer uu leeyahay xoog buu leeyahay laakiin cid sharciga ka sarreysa ma jirto maya taasu markaan helo qof afkayga hooyo iigu turjuma waxaa meeshaas ka muuqan karta rajo weyn oo ah in xaqiiqii la soo celiyo amase anigu aan sheegtaba waxaan qabayba meeshaana afkii qalaad ku sheegan karanin meeqa ayay qaataan kiisaskan markay dadku idin yimaadaan masalan haddaan idin imaado dhaho waxaa laga yaabaa inaan holiday aado laakiin kiiskana dhibaato jirta ama dadkaygaan soo fiirinay ama dhibaato kale haysta ama qofka ma la yidhaahdo xaaladaadu halis weeye si degdega se ugu boobsiin kartaa waxay rabaan mar walba waqtiga kayska qaadanaya waxay ku xiran tahay kayskaas qofka kale kayskiisa ay lamid tahay ma jirto oo kays walba kan kale uu ka duwan yahay marka maaragtay kaysaska normally waqtiga uu sharciga u qabta waxay tahay markii la ogaado in qofkan uu kays leeyahay anaga sidee nala tahay warqada dacwada la qoro qolada kale loo gudbiyo waxay haystaan 14 maalmood ay ku dhahaan waanu helna dacwadiina kadib sharciga ayagana xaq buu siinayaa xaq bay leeyihiin sida dadka xaq u leedahay waxay haystaan 4 bilood ay ku soo baaraan sidee wax u dhaceen mararka qaarkood haddii kayska mid adag tahay waqtigu wuu sii dheeraanayaa marka medical negligence kaysa ku saabsan ama isbitaalka ama dhaqtarka la dacweynayo waxay tahay ma ahan wax straight forward ah oo maaragtay toos loo sameynayo waxyaabo badan baa jira laakiin sharcigu wuxuu dhigayaa 14 maalmood inay ku dhahaan waynu helna dacwadiina 3 bilood ama 4 bilood muddo ahaan ay ku dhahaan maaragtay meeshaas baynu joognaa qaladka waynu qaadana maynu qaadan saas soo dhahaan waa gartay khadka taleefanka ayaan doonayaa marka hore inaan ku hormaro doono kugu soo noqonaya daawadayaal waxaad daawanaysaan garyaqaanka Levens oo asagu ah mid shaqaala dadka Soomaalida la shaqeeya magaalada London iyo dhammaan waddankan oo dhanba meel kasta oo aad joogtaan waxaanu jecelnaa la xiriirtaan haddii aad dhibaato tabanaysaan
daawada kaliina kama shaqeeyaan waxyaalo fara badan bay ka shaqeeyaan horey u daawan jirteen number code waa kan imika shaashada idinka ka muuqda waxaan jecelahay marka aad khadka taleefanka soo gashaan fadlan TV ga iska noqosan ama aaladaan laga daawanaysan si aan si toos ah isugu maqalno mowduuca caawa aan ka hadlinnana inaan ka bixinno qofka horeeya nasiibka u yeeshay assalaamu calaykum waraxmatullaah alaykum salaam waraxmatullaah barakaatuh ma maqalaad xaafis si toos ah ku maqlay walaal magaca abuu canab baa la yidhaahdaa baa ma haysantiin adiga iyo gabadha saxraba soo dhow xagee joogtaa canab caawa abuu lana ma jooga waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aal ku saabsan medical oo wiilkayga la qalay hawadaada iska leh soo daa walaal waxaan rabaa inaan weydiiyo wiil aan dhalay 3 sano jirba waxaa la qalay October last year markii la qalay waxay ka qalay ENT waxa loo yaqaan oo sankii dhagaha ah iyo dhunta ha marka soo codkayga bes markii la qalay wiilku walaal kadib waxaan ku aragnay sanka duuf dul kamid duuf badan ay ka daayay mar dhig ba ka imaanayay waana urayay waa garta dhowr jeer aan jibiida gay waxaan ku yiri cunugayga saa normal ma ahayn jirine maxaa qaldan qalliinkii ma problem keena maya wiilku waxba ma qabo raani nosku waa normal ilmaha marka ijkan jir waraani cunugayga hadda ma dhalan horu u jiri jiray ilma kalo ka yar baana haystaay maxaa qaldan cunugu xitaa sanka suu uraya laba mar dhiig ka yimi saddex mar miya meelaha dhowr jeer dhiig ka yimi adoo maraa u geeyay kareena soo siiyaan dhowr mar kalaa u geeyay waxay dhahaan ma fiirinayaan xitaa jibiid waxay leeyihin waa normal waa normal waa iska soo cish cunugi sida igu jooga adigu ballan buu wuxuu ii lahaa laba wiil ka hor isbitaalka caadiga oo isbitaalka weynaa lagu qala dhakhtarka arkayay markaan geeyay saas dhakhtarka waan ushila wuxuu ku cunugeygana sankas uu uraya normalna maalinta su jarna jibiidan geeyay way fiirisay saashad bay kasoo saartay sanki dulkii dhiig ba ka yimid bes marka wiilka alxamdulillah markiiba ugu dambeysay urkii dhiigna waa ka yimid waxaan u sheegay waxaan ku yiri 10 jeer aan jibiida geeyay xitaa maalin emergency telefoonka saddex mar dhakhtarka kula hadlaya intaasoo jeerna waxaan ku yiri cunuga maysan fiirin way yaabtaan agti marka ilaa amarka walaalo buruuf ma haya marka wax dhahay waxaan sheegay midaa normal waaye markii dhakhaatiirta la kulmay i think kala recordingku way ku jiraan jibiga dan dib ugu noqda haddaba lana waan wacay jibid waxaan ku yiri saasay dhakhaatiirta ugu sameeyeen dayacaadas cunugiga yar 3 sano jiraan ku yiri afaashadan ooga soo tigay markii la qalay aasaa ku sameysa waxay dhahay haddaad complain qabti writing letter soo qoro aan aad baad u mahadsantahay waxaan jeclahay inaad taleefanka sahro ama laga helo xafiiskooda aad qoratay sahro canab oo kale markaad dhageysay maxaa kugu soo dhacaya marka hore aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatada kusoo gaartay adiga iyo cunugaada marka sidii lagugu sheegay bay waxa ugu wanaagsan aad samayso waxa taa waa inaad complaintkii aad samaysaa marka horeeto oo maadaama cunugaadii uu dhaqtarkii uusan si daacad ah u dhageysan complaintkii aad samaynayso uusan si daacad ah u dhageysan in cunugaadii dhiban yahay waxyaabo ma aragtay noloshiisa khatar ku ahaad ku aragtay taas baad ka bilaabaysaa tan ku xigta waxay tahay in la ogaado markii cunuga la qalay marka hore taa wixii dhacay sida wax u dhaceen taasna waxa lagu ogaan karaa kaliya markii medical record-kiisa la soo qaado marka insha Allah anaba hadii aad nambarka aad qorato oo barita subaxii aadna soo wacdo information fiican ween ka qaadayna wixii tala ah aan kugu darsan karno waan ku sheegaynaa insha Allah waxaan maleynayaa anaba inay ku qanacday arrintaas khair baan ku rajaynaynaa insha Allah ta'ala ee waa qorto nambarkaaga insha Allah aad bal ma santay anaba ninka yarna Allah caafimaad ku siiyo mahadsanid taasi waxa ay anab oo ka cabanaysa dhibaatooyinkeeda yar loo geystay oo hawada marinaysay qof kale oo ka xiga salaam aleykum halo salaam aleykum waalaykum salaam waraxmatullah soo dhawo walaal walaal waan salaam yaa cabdixaafid oo adiga eenantaba aan waanu kaa qaadnay soo dhawo magacaana walaal magacayga khala la dhahaa Birmingham baa ka soo hadlayaa waxaan ka hadlayaa inana walaalnahay baa annaga oo 9 qof ah ayaa guri la nasiiyey aha dabeetana markaa waxa dhacday inantiina ay laqday dhaamkii wixii adigu ay ku dhacday biyo galeen jirkeedii dabeetana biyihii waa socday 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 jirkoo dhan bay ku dhamaadeen dhakhtarka la dhigay 9 bilood bay taalay xanuunkeedii oo dhan baa la sheegwayay aduu aakhirkii xanuunka waa la helay dabeetana gurigii baan ku nay inanta guriga ma problem kaga dhacay gurigii waa la baaray looyay bay imi guriga buu baaray kamarada laga qaaday waa la arkay gurigii iyo in biyo ka buuxaan meel kasta gidaarada yani haa gidaarada iyo meel kasta biyo ka buuxay dabeetana looyaradii waxa dhahay marka in badan dacwadii haysteen waxa dhahay waxba kama qaban karno dacwadan waa gartay inantu imisa jir bay ahayd inantu waxay ahayd markaas 14 jir bay ahayd haa hagaag yani iminkana maqaa laga joogaa iminkana waa 16 jir wax laga joogaa muddo sanad iyo 5 bilooda waa gartay insha Allah taas inta inantu neegi joogtay ilaa xarad iyo walaal aad baa u mahadsantahay
والله بحيت هاي كيسس كساس وكلا بدنا قاعد بيودي بدنيهن مركا تنوجوه الرئيس تلعب هذا جوه الرئيس أو أن كل سمين كنا بحيت هذه نسوي عدد بروتو إن شاء الله دن وحين السمين أنا ورقضيه كوب يجي لاير كي هرات كيسة تسي أنا وفر نوح وقبتي يو حك قل دنا مارك تا مشس سأنو أوجانو مركا تاس تلعب هذا جوه الرئيس أن سمين لها تاس بيتا سأنو أوجادو بيح لقبتي يو بيح كلات دن قفك أنا وش هيك كره وحن وقبان كره مركا waagartay aan waxaan u maleynayaa in maadaama arintaadu ay qabiye tahay ama wali aadan helinin go'aan maxay taa ku qanacdid warqadahaaga soo qaada ballan sameeyso dabadeedna insha Allah ta'ala saaray team kala ku caawinay afkaaga hooyo qannaga ana maalisa baatsani ina akala telefoon ki salaam aleekum aleekum salaam solo magaca walaal ha walaal magacayga ee nafisa la yiraahdaa nafisa ha walaal haye nafisa xagee joogtaa ee walaal london baan jooga متيفي مع عبد حفيد ما خلاه ليا. أشي توصل له هذا سها سنو أنا جي سهرة. أقول له أدو ما حصلت هاي إن وحن ربي قبل ده قري قانة ده إن عن ويديو هذا كورة يا قبل ده إذا قبل ير أو هذا صدح سنة شرت لكن مركز سنة من شرتي أي وحير أي وحي قد عي أكسيدنتي أكسيدن كم مركز بس أي أيه أيام صارنين إن ما أرتب الشير أي كحرنيد أنا قف حاملة أنا هوا قرب فديي بيبي ير أو كلنا ويلنا وان وتمر كأي ذا كرونا een markii ambaski raacnay break ayaan bushaar ku xiray waan fariistay qof caamila baan aan ag fariistay een danna een bushaarki ayaa baski sidoo u socday ayuu si xawli u leexday markuu xawli u leexdana bushaarki ayaa soo gadoomay isagoon breaki furmin ayuu bushaarki dhaso qalibmay ee gabadhi wajowji u dhacday markiiba meesha dushii meeshii ayaan kaga loo wacay ma aragtay ambalaaska gabdha dhala saarnaan waan isku naxay kii kalo hanta qodee soo qabtay gabadhii wixii gabdhan baa ii wacay ninkii waan joojinay meesha ambalaaska timaaday wixii dhamaan la iga qoray gabadhii isbitaal baa la geeyay intaa unbay ka daqrantay qoladan hadda meesha tv-ga fadhida gabadhan reerkan qoladan levelis ayaan la soo xiriiray marka levelis la soo xiriirina keyskaygii muddo ka badan sanad iyo bar ku dhow ayay haysteen waxbana iigamay qaban markii ugu dambeysana warqad waxay soo diray leeyihiin keyskaaga waxba kama qaban karno waa gartay marka maadaama levelis la xiriirtay oo kiraadeen keyskaaga waxba kama qaban karno annaga on verify garayn karnaa haddadan ujeedada soo wacday ma maxay ujeedada soo wacday waxay tahay macnaha qofkii oo evidence haysta een hadayna waxba u qaban karin ma marka ma si toos ah arintaas mise in waxba yaan abiil kale ayaan ka qaadan karaa bad isleen in hadda qabto ka soo qaado okay nafiso okay nafiso waa ku fahmay si fiican warkaaga wacad yahay in hadii kiiska aad ku guuleysan weydeen waa ku sheegay ma cadeyn karnay arintaa u dhacday in kale laakiin se maadaama daawadaashan ay tahay qof kasta inuu daacadii ku sheegay anagu aragnaa markii qof lagu guuleysan waayo ee kiiskiisa maxaad qofkaas ku soo xiriirtaa waa maxay step labaad nafisa horta waxaan rabaa inaan ku dhawaad mahadsan tahay su'aashaad caawi weydiisa waa su'aal aad u muhiim ah dabcan waxay tahay marka dadka ay ku yimaadaan oo maarata nafisa case ka hadlayso waa road traffic accident waa accident dhacay maarata qofka markuu ku yimaado case kasta kuma guuleysanaysid sharcigu wuxuu dhigayaa maarata marka adiga dacwada aad sameeyso adigoo isla maarata dacwadeedu way fiican tahay haddana waxa jira wax evidence ah qolada kale ay isku difaacayaan kasoo qaad police report ka ahaado kasoo qaad marqaatiyaal madax bannaan ha ahaado soo marka waxa la sameeyaa haddii qoladii kale tola dacwoonayo qaladkay soo diidaan oo dhahaan qaladkana maahan waa kan evidence-sigii aan isku difaacaynay waxa la sameeyaa assessment baa la sameeyaa oo case-kii waxa la fiiriyaa wadada ku furan kaliya waa maxkamad maxkamadda marka la aadayana waxa la rabaa prospect-ga ama janiska inaad ku guuleysato inay tahay content iyo kow ama wixii ka sarreeya marar badanba waxa jirta marka case-kii in maarata evidence-ga kaasoo horjeeday aad u badan tahay marka qofka marka maxkamadda hadii aad tagtaan adiga hadii lagaa guuleysto qolada guuleysata baa qolada kale qarashkeeda bixisa marka hadii case-kii aadan isdhaheyn boqolkiiba boqol waan ku guuleysanaya ama boqolkiiba konton iyo shan ama wixii boqolkiiba konton iyo kow ka badan aad bay u dhib badan tahay la tago marka qof kasta oo soomaali ha ahaado ajnabi ha ahaado xaq buu leeyahay garyaqaanka aad la joogto hadii aadan ku qanacsanayn waxa uu ku leeyahay waxaa jira wax second opinion la dhaha marka warqada qofka markan u direyno dhaheyno waan ku xumnahay kuma caawin karo waxaan la siiyaa advice ku saabsan waqtiga uga dhiman intuu dacwada sameynayo advice ku saabsan haddii aad tala labaad rabto inaad soo qaadato la xiriir faalkaad waan soo gudbinaynaa marka waan jecelnahay kees kasta inaan ku guuleysano laakiin
معقول ما هاد مرول بينان كيس كستكوبو لي السنة واقرتي أن أرنت أصلا نفسي إذا تكلمت كذا وعن سفري أو سميسين والنفس أنا كيس كده هذا كار كمان حسست أدور بنت لك عليه يسوى على جنرال هام بنك هلا يا جود هان مرك معقول ما هاد إن كيس كستكوبو لي السنة مرك ورقد قفك مرك نوصف الدرج أن ده يوم كح ما يكون معاون كرو وحن سياط تلف بعشا وقت جا قدر ما دعوة ده سميسين كران يمشي هذه كران هذه يوبهدان waagartay ma loo sheegi kartaa kiisaska hadda ugu waaweyn aad xasuusatid oo ku guuleysateen oo ku saabsan dhibaatooyinka dhakhaatiirta laga sheeganayo wallahi way badan yihiin kiisaska lagu guuleysto waxa ka mid ah kiisaska dumarka Soomaalida oo kala to oo aada isbitaalada iyagoo maartay markay caruurta dhalayaan oo kala to ama maartay caruurti dib loo geysto laf laga jabiyo markii maartay dhalanayaan ama wuxuu noqon kartaa qof maartaa xanuun xun u hayo oo ka sheegto dhaqtarku insan gudbeen ama qof oo maartaa dhaqtarkii si qalad ah u akhriyay medical record-keedii oo natiijo qaldan u siiyay oo qofkaas hadhowti dawo qaldan la siiyo oo dibkii haysa mid uga daran u siiyo marka way badan yihiin mid walba waxay ku xiran tahay sida wax u dhaceen in qofkaas case-keeda wax u gaarka ah ay ku xiran tahay wax kugu soo noqonaya khadka taleefanka salaam aleekum hello hello assalaamu aleekum aleekum assalaam soo dhawal magaca nim caalay daawada nimco آه أنا ما حكيت شو كذا؟ والله لويس بيتا. سلو محدون سنة ويسد لايرد. سو وانت وها ولا؟ شو أشياء سو جود يفضله؟ آه فيلم نوسو دينكرتا. يا؟ فيلم نوسو دينكرتا. فيلم نوسو دينكرتا. حقيقة أنا حلم لي أنا عارف فيلم داوني إنه حلم كهذا لنا داودي يلا خاطيرته ده كله بعد توقيت سته. فلو أنت نتابع كويك الدوران، واهجاك، أن قفك لو كويك السلام عليكم. السلام عليكم. أسولو المجاعة. ولا لوح على ذا ميمونة. ميمونة برامج كلا سعتها. ولا لها ونسعة إنك صن ده كذا صار داعي. واهجاك أن حكيت دوني كده جوكتها ميمونة. لندن. صار ده محدون سنة ويديست شو أشادهم. ولا لوح ويديني أي. هاوسن كيو حامي ننتو أي كعوي أنا. توبك أنا عاو ما هن هويراتي وح وح كسب سن وح نعاو أن كهليني أن هذا نذيج داود أشكالك حساسية مركين خاطيرتو أي شغلوا ذي جوان أمس أي ذاتك أي داوينين حقوا ذي أي سيم ويان سيابك ردو تاسو كل هذا يقف كه مركان لبعتنا طبعا يوحي لجودبون يمشوا دجال كبلها لها يسول دعوري سوق لها محكمة نوتة لها سوق دجال ما حقيسة وصار عسل لها أدبوا ما سنتين ميمون aan hami kala ruka hadal doona arinta guriyaha iyo wax ku saabsan waa hagaag dadka Soomaalida markay gariyo qaal maqalaan waxay rabaan inay wax walba weydiyaan laakiin barnaamijkan uu ka duwaya ka hal mowduuc aan ka hadlaynaa kaliya waxaan jecelahay insha Allah ta'ala in asal oo qayb qaadatan waa hagaag dhinaca kala telefoonka hello hello والله TV يسكن عقوسي لنا عكرا السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته دتك ساسو كلام جعلها مركي هول الصو كلام TV وكان عقوسي يا وقتي بدنا نقله منين شو عشوا دون درجة تاعي ما عاسلو والله ما جايكو حل ده فاطمة سلطانو برمجة ها بنكال صو هلا يا أهلا وسهلا سلطانو سلو والله إن أتكلم هذا من مخلو يعني إلى حريته situation ku magan la faado masuldaana from Birmingham ha walaalow in waxaan rabay wiil iga xanuunsan oo aan dhaqtarka u dalbaday inaan geysto in treatment ba waxay ugu qaadatay 4 sano aha marka in marka 4 sano ay ugu qaadatay waa dacwayi waxaas iyo lawyer iyo aan galay oo qabsaday kuma habi kuma yar wiilkayga waxa ku dhacay marka lawyerkii ila maxkamada ila tagtay maxkamadii ku soo shaalwoogii wixii soo galeen markii waxay ila fiirsadeen marka wadankan marka ku cusubtaa waa taqaana waxbay ku hoos galiyaan markii isbitaalku uu aan geeynaa 15 sano iyo 16 sano jiray waxay ila sugeen ilaa 18 uu gaaro adigu afrikaantaas raas dhahayna inay haruusaan damcay waxaan 18 baad cunugaaga gaaray na waxa shaqo ku leedahay ordayda dirida saga tag waxaan dhahay aniga kaldigeyso hadaan aniga aad isleedihiin afrikaan xun waa halkaas ka tagay waxa ma garanayso warqadahayga waan aruursaday wiilkayga treatment baan ku geystay warqadahay wax la ima qabana daawo waxna maad ii siina uu ku dhibaatooda waa lagu dilay meesha waa lagu abuse xataa wiilkii abuse ka waa uu waalanyahay iska baxay dhaysay isaga wixii dhan ii sheegay waa la arkay kamerada laga arkay soo madaxa laga garaacay
adigu wiilkayga dib badan buu la muteystay way ahamdeen wax walba ay igu soo biyeen anyway maxkamada isla korne 18 bay la gaajsadeen waxay dhahayn 18 buu gaaray hadda waa shaqo kuma lid waa laga wareejinaa war waxa iska daandaa kan aniga dhalo ilaa xilkiisa saaray inta dhibaato igu soo biseen waan aruursaday waxaan u baahanahay inaan maxkamada la koro waxay dhahayn maxkamada hadana la koreysid ugu wiilku waa kaala wareegina igeen dhahay maxkamada looyaradii marka waa iska taqaanaa markaad afrikaan yar iska socoto tahayba adoo dib lagu ma garanay meeshaan baa laga arkay moogta ismaamaga caag Soomaali hadii la maqlo ay ku dhamaatay leh inoo ma dhameeyay marka waxa leedahay Faaruq Sultaan ciyaar mood ya Faaruq Sultaan waa dagaalamaysa baa leedahay oo xaqeedey soo dhacsanaysa ma yidhay wuxuu Ilaahay ku faray arurta masuuliyadii Ilaahay isaga ku saaray moogta waa gartay marka maxaa doonaysa inaad hadda su'aalo u dirtaa marka waxaan doonayaa maadaama wiilkay gurgeyga ugu baxay treatment hadda wuxuu heerkayga maray heer oo ah ma ku maqlay walaalo aan waan aamusanahay because adan doonaynaa inaan ku maqlo marka heer hadda wuxuu marayaa wiilkayga home care la iga geeyay oo lay dhahay walaalay treatment kaagi waxaagi wuu dhamaaday hadii aad u baahan tahay maxkamada la saaray maxkamadii wixii markay aan kaga guuleystay home care baa laga geeyay marka walaalo arinka maxaa wax ka qaban kara aan waxaan jecelahay farmiga qadiga dhan wixii dhan waan haystaa waan keyb gareystaa hal xabbi igama maqna hadii warqadii aan haysatid lawyerkii horena aan maxay to aan guul ka soo hoyin weeyday dhibaatoasna ay soo gaartay aan talada ay faadumo bixinaysay waxay ahayd aan inaad warqadahaaga soo qaadatid nambarkeedana qoratid lana soo xiriirtid ee dabadeedna second opinion aad raasatid haddii qofka ku qanci weeyday ku dagaalamay markii hore maya waxay tiri waxay tiri codkaaga ma maqlaayo Faaruq Sultaan oo adan ku dhageysanayna ha gabadh naagta looyarada waxay tiri waan ku xumaa waxay kusoo gaaray evidence-na waan haystaa oo cadeyn kaamil ah wiilkii ka duubtay markii hore beedigiisa isii nolol noola adiga evidence-kaaga waxaan u baahanahay inaan sugtid hadhow baan ku waxeynaynaa aad iyo aad baad u mahadsantahay waxaan jeclaa inaan ka faadumo su'aashaas weydiiyo ku wajahan arrintaas inkastoo waxyaalo fara badan aad taabatay lawyer bay qabsatay lawyerkii wuxuu leeyahay evidence baa jira waxay sheegaysaa maxkamaddii maaragtay inay siday rabtay aysan u dhicinin kalsooni aysan ku qabinin waxay sheegaysaa inay leedahay waa la yeeso afrikaan yar baa la arkay kastoo qof cadkeeda dhacsanayo wax fahamsan ay ahayd oo hooyo noola khayr allah siiyo hadday idiin timaado burrito warqadaheedii iyo faylalkeeda soo qaadato haddii maarata lawyer hore aad u qabsato aadan ku qanacsanayn oo keeskii maxkamad ay gaarto maxkamad ay xukun ay riday aad baa u dhiban dadantahay in xukunkaas baarta dib loogu noqdo laakiin haddii maarta gareeqaanka ku dooday uu shaqadiisa uusan qabsan waa again waxaan ku soo noqono waa negligence marka wixii haddii faadimo noola timaado warqadahaas oo kale oo aan u fiirino haddii maarata shaqadiisa toosaysay un gudan ama ay u hagar bixiweysa sidii ay rabtay dan wixii aan ku caawin karno insha Allah waan ku caawin marka maadaama hadii aad magaalo kale degan tahay London aadan deganayn uma baahnid inaad intaad soo safartaa timaado fax baad ku soo diri kartaa email baad ku soo diri kartaa boosadaad noo soo dhigi kartaa ama waadna soo wici kartaa markaad noo aqri kartaa wax warqada ku yaala maarata taas kaliya unbaanu qaban karnaa wix adigoon arkin aad bay u dhib badan tahay in tala guud aad iska bixisid waxa laga yaabaa taladii inay qaldan tahay an qofka markay faadimo kale u soo dhibtootay ma rabtid inaad tala qaldan oo kale aad siisid marka insha Allah walaashay hadii aad maaratay maqlayso warqadihii ama noola kaalay ama email ku soo diri ama fax ama nasawa waqti weynu ku haynaa weynu kula hadlaynaa faadimo Sultaan waxay haysataa faadimo Sultaan waxay haysataa advantage ah inay afkeeda hooyo ku gudbiso dhibaatada haysata aysan markii hore inaysan haysan laga yaabo sa أقول صلى الله عليه وسلم نعم كلا تلفن السلام عليكم هلو السلام عليكم عليكم السلام عمي صدو هو دو هلا المقعة عبد الكريم بالي رب المقعة ونور المنظم بانشو صدو محد دون سنة دو يدي سيد الله يرينت وان دون يا عبد الحفظ وانك سلام هذا يو قبر دبا وانك سلامي وان دون انا اوغادو ka shaqeeyaan waaxda migration waaxda migration aawra waagartay aan mowduuca loo caaw kuma saabsan arinta ayada laakiin by all means number kooda qoro qaybaha kale ay leeyihiin baa ku caawinay laakiin caaw topic ka hadlay ka duwan qayb dhan ay migration kana way leeyihiin aagay waa martanti waa adiyad bun kugu maad celinina ina akala talaafinka salaam aleekum aleekum salaam rahmatullahi barakaatuh solo wala magaca waa magacayga khadija la dhaha خديجة عاوة حقيقة دوني ذكي جوكتها لندن أهلا وسهلا سودا
walaalo waxaan weydiin lahaa loo yarada wiil oo walaalkay ah oo macnaha yurubta kale aan jarmalka lagu qalay oo maxayday xanuun xun lasoo gaarsiiyey wax ma ka qaban karta. Waxaan jeclaa inaad khadka telefoon ku jirta oo labadiinu aad su-aalaha iyo jawaabaha isweydaarsataan. Waxa laga yaabaa inay su-aalo badan rabta inay ku weydiiso, laakiin anigu aanan ku weydiin karanin bal wareysa iswareysta. Habeen wanaagsan Khadiija, maxaa ku dhacay wiilka? Abaya, wiilka waxaa ku dhacay jarmalka ayuu tagay, dhakhtar uu u tagay, dhakhtarkii si xun caloosha looga qalay. Maxaa ahayday marka wax xun baa loo geystay oo maxaa ahayday caafimaadkiisa ma uu xumaada. Goormee qalliinkaas loo geysta oo la qalay? Qalliinka waxaa loo geystay Abaayo laba sano ka hor. Laba sano ka hor? Ah. Okay. Well, dabcan sharciga Jarmalka wuu ka duwan yahay sharciga waddankan, laakiin haddii wiilka waddankan uu degan yahay, dhibaatada xagga ay ku soo gaartay Yurub meel kasta oo aad joogto, dhakhtar kasta marka uu medical certificate of to practice uu haysto waa inuu leeyahay insurance. Marka wiilka sideed ku ogaateen ma qalliinka in si qalada uu dhacay? Ma dhakhaatiir Ingiriiska joogta baa u sheegtay? Qalliinka Jarmalka ayaa lagu qalay. Waan fahmay, laakiin sideebuu ku ogaaday in qalad uu dhacay oo dhibaato xoog badan loo geystay? Ma dhakhtar kalebaa u sheegay? Inta markuu imaaday oo kusoo noqday, intaa sharcigiisa inta waaye, marka uu soo noqdayba waa la ogaaday inuu qalad ahaa, qalliinkiisa si qalada loo qalay. Okay. Marka insha allah haddii maaragta uu na soo wici karo walaalkaa, hadduu 18 sano uu ka weyn yahay, isaga si toosa ha noo soo waco. Ama adiga waad soo wici kartaa adigoo u hadlaya, aad noo sheegto waqtiguu dhacay, dhakhtarkii halkan jooga wuxuu dhahay. Dan insha allah maaragta si aan tala fiican aan kuu siino, bika su-aaluhu way badan yihiin, halkan laguma soo koobi karo caawa. Marka insha allah haddii uu idinla soo xariiro, macnaha idinka wax ma ka qaban kartaan dhakhtarada xagga Yurubta oo kale, macnaha wixii qalad dhacay? Waan fiirinaynaa insha allah. Wax la qabanayo mar walba waxay ku xiran tahay waxa qaldan iyo qofka qaladkaas geystay. Khadiija, aad iyo aad baad u mahadsantahay adigoo walaalkaa u hadlaya. Khayr iyo caafimaad baan idiin rajeynaynaa inaad la soo xiriirtaan dariiqaanku xaqiino laidiin soo dhaciyo. Mahadsanin. Taas waa Khadiija from London. Dhinac kale telefoonka. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaal, magaca? Walaal wanag salaama adigii inantaba. Magacayga waxa la yidhahdaa Safiya. Farxi, soo dhawo, xagee joogtaa? Walaal London baan kasoo hadlayaa. Ahlan wasahlan. Walaal, walaal waxaan doonayaa, arrin baan doonayaa inaan inanta weydiiyo. Inan baan haystaa 9 jir. Inantaas markii ay dhalanaysay waxa ku dhacay, gacan ayaa lasoo, markii dhalanaysay way soo bixi weyday, markaa gacan baa lasoo jiiday. Ha kordhin baan kugu yidhinayaa. Soo dhe walaal, meher baan. Markaa gacan baa walaal lasoo jiiday. Gacanta markii lasoo jiiday waxay noqotay gacanta markaa bakhti. Muddo 6 bilood ayay gacanteedu bakhti ahayd, oo aynay maaragtay aan sidaa u ilaalin jiray, maaragtay aan gacanta ku hayn jiray. Adigu markay inantu dhalanaysay waxaa lagu sameeyey dhakhtarka, markaa cidnay lama joogin, mana ay ii sheegin in maaragtay waxaan ku dhaceen oo maan ogeyn. Marka ilmaha maaragtay sheekafka lagu sameynaya, dhakhtarku soo maray, isla waarkay anigoo weli ku jira ayaa dhakhtarkii ugu horeeya soo maray, baa ilmihii arkay gacantu inaanay shaqaynaynin oo meed gacanteedu bakhti tahay. Adigu saacada kabacdi markaa waxay yidhaahdeen ilmahan gacantiisu waxbaa ku dhacay markii dhalanayay, waxbaa lasoo jiiday. Dhakhtarkii markaabaa ii sheegay. Markaa arrinkaa dhakhtariintii de way arkayeen, iyagu markay soo dulgareynaya ilmaha soo riixayeen way arkayeen, laakiin arrinkaa layima sheegin, waa layga qariyey. Markaa kabacdi waxay u direen ilmihii, waxaa 6 bilood baa la eegayaa, waxaa loo dirayaa physiotherapy ayaa waqti badan lagu celcelinayay. Inantii iminka gacanteedii way runtii way nooshahay, laakiin damage baa gaadhay oo garabkeedu wuu soo baxsan yahay. Waana qof naafo ah, de gacanteedu waa naafo. Hagaag Farxi, marka dacwo ma tagteen oo ma raadsateen qof xaqiini soo dhaciyo dadkii waxaa ka dambeeyey soo cadeeyay dembiga galeen? Walaal, haa, adigu muddo sanad markii adigu inay sanad ahayd ma xubo, laakiin ayaanu markiiba dacwo ka qaadanay. Dabadeedna adigu arrinkii muddo dacwadii markay soconaysay waxaa la yidhi
ilmaha ayaa maaragtay markuu dhalanayay maaragtay dhibaato haystay dabadeedna ilmaha la siifgareynayay ayay isku difaaceen arrinkayga sidaasaa dabadeedna la noogeen la yidhaahdeen waxba dee kuma heli kartaan maadaama ilmaha la siifgareynayay marka marka dhibka gacanta soo gaaray waxaa ka weyn bay leeyihiin haddaan hadalkaaga sax u fahmay saxna haddaan khaldanahay in la badbaadiyo ayaa ka muhiimsaneyd gacanta ama jabtay ama dhaawac soo gaaray sidaasay leeyihiin laakiin waxay kuwa markaa dacwada ii furayay qolada markaa dacwada ii furaysa waxay sheegeen ilmahaaga haddii uu khatar ku jiray markiiba naqaska ayaa lagu xidi lahaa wax walala carari lahaa yaniga waa la arki lahaa ilmo maratay khatar ku jiray inuu yahay marka inantii markay dhalatay caadi bay u weydeen qof normala bay iska ahayd qof khatar ku jirtay mabay ahaynba marka arrinkaas waxma ka nool yihiin waxba dee maaragtay ma iga qaban karaan qoladani haddaan dacwadii dib u qaato farxiyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxaan u malaynayaa boontigaagu cadyahay jawaabtuna way soo raaci doontaa wallaahi farxiyo su-aal fiican baad weydiisa oo waa su-aal aniga iyo maaragtay walaalkeena ka wada hadlayna caawa intuusan programka uusan bilaabin maadaama ay tahay su-aal aan aada iyo aadan u maqalno sidaad la socotaba maaragtaan caawa kuu sheegay marka ilmuhu ay dhalanayaan waxaa jira marar badan oo wixii ay emergency ay yihiin ay tahay noloshii cunugay noloshii hooyada hala badbaadiyo marka waxaa dhacdaa markaas qaarkood cunugii inay xoog kusoo jiidaan ama gacan jabshaan ama lug jabshaan waxaynu aragnay kaysas ilmihii dhabarka ka jabiyaan xataa laakiin waxaa la rabaa cunugaas markay emergency ay isticmaalaan markuu dhasho kadib inay si fiican u baaraan ay si fiican u fiiriyaan inuu nabad qabo iyo in kaleeto in wax jaban yihiin iyo in kale marka farxiya waxaan ka dhadhansaday dhowr bilood inaysan ogeyn cunugeedii waxa ka qaldan ama xanuunka haya ama sida uu yahay marka farxiya waxa tahay maaragtay kaysaskan oo kale waa kaysas annaga badanaa aan qaadano laakiin maadaama uu maaragtay lawyer kale arrintaas uu guda jiray sidan hore uu sheego waxaa fiican mar walba warqadihii meeshii ay marayaan iyo dacwadii meeshii laysla gaaray inaynu aragno mar walba marka insha allah farxiya haddii aad nambarka intaad qorato aad ma soo wici karto berito kale ama waqtigii maaragtay adiga ilaahay kuu saamaxo then maaragtaan si aan uga wada hadalno haddii aysan faylkeedii oo dhan wada haysan laakiin dacwada ay oogto faylkii idinku muusoo celcin karta muusoo xorin dhibaato ma lahan haddii maaragtay aanu rabno inaan ogaano kaiskii wix ka dhacay iyadana warqadihii o dhan aysan haysan waxaa jira wax la dhaho request file transfer baa jira oo la codsanayo faylkii in lasoo wareejiyo marka faylkii oo kombanida idinkad idinku soo wareejinaya dabadna si aan u fiirino inaan waxu qaban karno iyo in kale waxaan ku oran lahaa farxiyay waxaad moodaa chaalis inuu ku jira inaad taraa garaysid mideeda kale afkaaga hooyo aad ku sheegay dhibaatada waanu ka xunnaa gabadhaa yartaa dhibka soo gaaraya adiga hooyaaba mahadsanid waa hagaag dhinaca kale taleefonka asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum wacalaykum asalaam waraxmatulah wabarakatu soo dhawo walaal waa dhagoha hani cismaan aa leedahaa hani cismaan london aniga waa soo dhawo waxaa hadda ka hore ilmo laygu qalay waa garta ilmihii markii laigu qalay muddo kadib adigi laba bilood kadib caloosha iga soo bararta xudunta agteeda dibigaygan tigay dhowr mar markii dambe waxaa laygu dhahay ishenia caloosha meesha ka furatay four months after operation aan ku galay isbitaalkan ku dhalay waxay dhaheen waa suubinay xanuunkii stiil waa iga sii daray caloosha way sii barartay gdga scan igu suubiyey waxma qabtid u dhahay hospitaalka waa ku noqda waxma qabtid u dhahay six months after waxaan aaday jarmalka jarmalka same day waxay ii sheegeen caloosheeda dhan inay furan tahay oo xaalkayga uu danger yahay then operation aan galay four hours after calooshii way suubiyeen inta markaan kusoo noqday waxaa dacwaa furtay jarmalka waxay igu soo dallacdeen lacag gaaraysa four thousand euro inta markaa imaaday ingiriiska way diideen eight passportka soo si waxay dhahen ingiriiskaan ku dalacanaynaa maadaama yurubiyaan tahay then ingiriiska way diideen dacwaan furta lawyeraan qabsaday dacwadii mudday socotay muddo kadib waxay ogolaadeen lix kun inay siiyaan isbitaalkiina diibaan ay lawyerkeyguu diiday wuxuu yiri rogiiskaree ha saxiixin kadib iyadoo dacwadii socoto aniyo lawyerkii isku dhacnay lawyerka wuxuu dhahay iga bedelo si dhaqso ah dacwadaada ma wadaayo muxuu arrintaa ku sababeeyey sorry muxuu sabab uga dhigay dacwadaada inuusan doonayn in hore usii wado wax
waxaan soo uga dhigay aniga naagta karsaarigeedii samaalin isku dhacnay isku xanaaqnay soo wuxuu dhahay markuu waday dacwadaada gartay halkaa ka sii wad mar dan waxa dacwadu waa ka qaatay waxaan u tagay nin kaloo madow ah ninkaan dacwadi u dhiibtay laayirku wuxuu igu dhahay waxba dacwo kale hasii wadin maadaama muddo badan socoto dacwadaada saxiix lixdaada kuna kuusoo qaada lixda kuna ma ii soo qaadin warqadii kaloo isbitaalka laigi dhiibaa inaan saangareeyana waa iga haystaa ilaa haddana waxba iima qaban maxay ka qaban karaan waqtigan waqti aada u dheer stiil dacwadee furan tahay waxaa samaynaysaa khadka taleefonka ka bixin cabdiqani iyo rashka jooga taleefonkaaga magacaaga noo ree markii barnaamijku dhamaadana waa lagula soo hadlaya aada baa looga xunaa dhib kugu dhacay dhinaca kalena waxaad qoran kartaa numberkan insha allahu tacaala labada dhinacba saan u wada xiriirno arrin cajaa'iba wallaahi waa arrin aada iyo aada cajaa'ibla laakiin waxaan rabay inaan walaashay aan weydiiyo waxaa tiri lacag bay ii soo galaadeen marka lacagtaas ma lacag aad aqbashayba oo maaragtaa lawyerkeedii baa yiri hasaxiixin kii hore hasaxiixi buu ku yiri na waxay tahay marka haddii ay mar lacag ay soo galaadaan taas waxay la macno tahay labo inay maaragtaa qaladkii ay qaateen oo ay rabaan inay magdhow ka bixiyaan in maaragtaa iyagoon dhihin qaladkii waan qaadan ama ma aan qaadan ay weli ay rabaan qofkan inay wax siiyaan oo nidhaaf ah marka wax walba sidan hore ugu socday mar kalena kugu celinayo waxay tahay haddii insha allah aad awood intaadna soo wacdo maadaama arrintan ay lawyer handan mid kaleeta ay tagtay in warqadihii lasoo qaada baa ugu muhiimsan marka lawyerka labaad aad tagto wax xaq u leeyahay ma jirto inuu warqadahaagu iska haysto haddii aadan rabin qofkaas inuu kala shaqeeyo haddii anigu qofi soo waco yiraahdo sahre ma raba kaysekaaganad sii wado waa inaan qofkaasan u fududeeya un dhahaa walaalo haddii ad lawyer kala qabsata warqadahaagu waan ku wareejinayaa dhibaato ma lahan marka sidaas bay ahayd ma jirto marka qof kugu qasbi kara inaad la joogto oo shaqadaada uu sii wado marka haddii walaasheyna soo wici karto karto berito haddii ilaah yiraahdo ama caawaba nambarkeeda ka tegi karto waan kugu soo celinaynaa ma is leedahay khibradaada maadaama lix sanaad la shaqaynaysay ee garyaqaankan siday hadalka u dhigtay marka loo raaco strong case bay haysataa wallaahi waxay ku xiran tahay sidai ay wax u dhaceen maadaama haddaanan wax maaragtay personal ahna qadka taleefonkaana ku weydiin karin waxyaaba badan baa jirta aan jeclaan lahaa inaan toosan u weydiiyo oon dhaho sidee wax u dhaceen ama sidee wax yihiin oo iyada u qaasa marka kuma haboona maaragtay tv in laga sheego hadda marka sidaas darteed muhiim u tahay inaad la xiriirto yes insha allah haddiiaydan lasoo xiriirto waa mahadsan tahay waqtiguna waan hayaa dhowr khadna way banaan yihiin weli asalaamu calaykum dhinaca kale waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu soo dhowo walaal magaca sucaad axmed sucaad xagee dunida ka joogta lafa soo dhowo maxaad doonaysana tiraa dabcan waxaan rajeynaya barnaamijka la socotay inta dambe waa ka maqlaya yani takhtarka qofkii eed ka qabay intaasa ka sifaxmay marka aniga waxaa rabay inaan gabadha walaasha ah weydiiyo su-aal yani oo aniga rabay inaan weydiiyo haye sucaad taktaraan galay yani markii glasgo waa joogi jiray marka taktaraan galay waxay igu yiraahdeen operation aa laguugu sameynaa markaas operation laygu sameynayna ma aqoon yani waxay igu sameynaa laakiin waxay igu dhaheen biyaa kugu jiro dhinaca bidixda ah oo lugta ah marka waa lagaa saaraya marka waxaa operationka la igu sameeyey kadib lugaheega ma kala dheereen marka iyagoo kala dheera arkay oo socon karin midda midda kale ka dheer marka waxaawaa ma dacweyn karaa taasa weydiiro gabadha walaashee wallaahi taas waa mid yaab leh hore aanan u maqlin marka waxay ku dhahaan markii horeeto waxa lagaa saarayaa drainage baa lagugu sameynaya biyo baa lagaa saarayaa adan qalinkii kadib labadii lug mid baar tan kale ka dheer marka ma ku afar gareeyaan wax explanation siday wax u dhaceen yacni biyo haddii la saarayo lama macno ah normal dadka markii lafahay kala dheeraadaan waxay tahay laf baa jabtay waa la kabay si xun bay u kabantay marka labadii lug sidaas bay u kala dheeraadaan marka laakiin biyo lasoo miirayo ma ahan wax inay keentay ay tahay yacni ma waxa jiro wax risk ah ay kuu sharxeen ay ku dhaheen haddii aan arrintan sameyno saan bay noqon kartaa mise alxaadirkaas markaas si fiican muu fahsanay teenagerska ahaa marka hadda caqligayga yacni markaa wax gartay qaxootina waa ahaa markaas yacni waxay igu dhaheen lugta aada iyo xanuunaysa biyaha kugu jiraa lagaa saaraa markay biyaha iga saareen yani lugtaydoo kala dheeraa arkay muddo kadib xanuunkan ilaa hadda way igu haysaa oo dhanka bidixda lugta meesha iska gasha sinaha ay xanuunaha weli okay sucaad adigoo mahadsan insha allah haddii aadna soo wici karto
waxaan sameyn doonaa inaan information badan ka qaadno oo aan ka salgaarno sida ay wax u dhaceen ama hadii lagu sheegay riskina ay jirto qalinka lagu sameeyo oo riskigaas mid ka mid ah ay tahay lugaha inay kala dheeraanayaan mayna ii sheegin kuma aysan sheegin marka insha Allah hadii aad awood aad soo wici karto adigoo mahadsan intaaniga la soo xiriira nambarka shaashada ku yaal haddii fiirisid meesha hoose wad arkaysaa oo 0788 ku jiro waxaan rabin inaan ku weydiiyo su'aal just out of interest wali marka lugaha imi kala dheeriyna ma dhutinaysaa hadda qofka markuu aad ii fiirsado inta badan ma la dareemaa markaa socda laakiin waa dhutinaha haddaa adigu dareemaysay lib intaasaa kugu filan khayr baan ku rajeynayna allana soo xiriir walaalaha ayo afkaaga way kaaga dhargina insha allahu taala asalaamu calaykum su'aal from lastr dhinaca kale taleefanka asalaamu calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh soo dhowo cami magaca حسن اخي حقو جوه حسن عاوه حسن عاوه لندن هيس اهلا وسهلا هذا لو شعي اي ورما والله فاي اي سودا وحان ربا ميه بنا السؤال ونقترب اي لو يربا اها ايان دو ايبا وحاي دلي ديسمبر بان من اجري محاكو بول اجري من با اجري باورك كل حجر بان ان تيبي وركار باق ايقبح واقرتي kaar baagana ka soo horay baan ku yiri baabuurku kasoo bidow wuu dilay baabuurka asaga boodi wuu la socday marka waagar booliski baa meeshi mid ambalaas baa lagu qaaday isbitaalka baa leeyay boolis baa meeshi mid booliski dacwada way socotay boolisku xilli soo istaageen baabuurka naag baa ku qorneyd waagar oo nimanka ma aanan soo qaban ba waagar marka arrintaa baan rabin inaan ka wareysaday wax iga qaban karaan waxaan dhahay xogaa toobtoobka caawa ka duwantahay laakiin waa qofkii u dambeeyay la soo waca sax marka maxaad ku oran lahayn su'aasha ma waxay tahay iyadoo kaarbaag ku jira miyuu kaarbaag buu galay darawal kale ayaa ku qabsaday kaarbaag yari igaga baxnin baawurkii kale dhinaca darawalka ma dhinac kale saarnaa ayaa soo degtay oo dhaawac gaarsiiyay waa assault dacwooyinkaas oo kale waxaa la sameeyaa application baa loo sameeyaa qolo la yiraahdo criminal injury compensation authority oo magdhow siiya dadka ah victims of crime-ka ama qof crime uu assault ku sameeyey uu gacan qaado marka waxa kaliya oon rabi lahaa xasan inaan u sheego caawa waxaad haysataa 2 sano oo maalintii dhibku ku gaaray ah marka sharuudo badan baa la jira applicationkaas oo maarata ama lawyer baad qabsan kartaa ama adiga toos u samaysan kara applicationkaas marka sharuudahaas waxaa ka mid ah waa in aad cooperation siisaa oo booliiska aad la shaqeysaa si ay qofkii sharciga u soo hortaagaan marka insha Allah xasan hadii aad rabto inaan tan ka caawino waa waxaan ka caawin karno insha Allah nala soo xiriir taleefanka meesha hoos ku qoran xasan soo wac insha Allah tacala aadan kugu mahadcelinaynaa waqtiga oo naga yar awgaabaan adiga iyo walaalaha kale oo khadka weli taleefanka ku jira aanu kusoo afjarina waxaan jeclahay inaad soo afjartid waxaan haysanaa less than 1 minute maxaad jeceshay inaad ku tidhaahdo daawadayaasha tv ga universal in badan lagu leeyahay khadka taleefanka ku jira oo fursad u ah inay caawa hawada kaala hadlaan ama dantoona soo gudbiyaan maxaad ku oran lahay waxaan dhihi lahaa insha allah haddii maaragta arrin ay kula soo gudboonaatay oo aad isleedahay inaan wax kuu qaban karno ha yaraato ha weynaato ama information good ama tala guud aad raadinayso nala soo xiriir ama email noo soo dir ama taleefanka mobaleka naga soo wac aan insha allah wixiaan kugu soo siyaadin karno oon kuu qaban karno walaalkeen ama walaashiin soomaaliyeed waan isku dayay inaanu sameyno insha allah caawintiinano ayaga wax lacagood weydiinaysaa ma firi waa u shaqeynaysaa annaga dadka noo yimaada lacag kama aynu qaadan adeegeena waa lacag la'aan waa gartay adeegiina waa lacag la'aan afkooda hooyana kula hadlaysaa sax dad badan ay ku soo socda aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa kaasi waxaan intaa waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii caawa aanu kaga hadlaynay dhibaatada dadku ay ka cabanayaan ee dhakhaatiirtu ay u geystaan ee maaragtay ama daawo ahaan u geystaan amase waqtigooda ay ka layacaan dabadna cudurro kale kusoo baxanahaado wixii faahfaahinoo arrintan iyo wixii kale ku saabsan legal oo dhan nambarka taleefanka ku qoran shaashada ayaad ka qoran kartaan waana la soo xiriiri kartaan gabdhaha soomaalida iyo rag ayaa u shaqeeya afkaaga hooyo kaaga ha qabtina hadii ilaahay yiraahdo aad iyo aad baan kuu mahadcelinayaa adiga iyo saaxiibta halkaan nala joogta iyo dhammaan garyaqaankiina dadka soomaalida in badan la shaqeynaya intaanu kaloo kale dib ku kulmi doono dhinaca farsamada waa cabdiqani ba iyo weliba cabdirashiid rashka anoo cabdixafiin maxamuud jaamac cadiina socodsiinay taqwada ilaahay midnimo asalaamu calaykum waraxmatullah caafimaadka waa shay qaali ah waxaad mudan tahay inaad hesho adeeg caafimaadkan ugu wanaagsan haddaba haddii aad la kulanto adeeg xun
adigoo jooga roog caafimaad ama laga daahiyo adeegii aad u baahneed ama natiijo qaldan lagu siiyo ama lagu qoro daawo qaldan ama si qaldan lagu qalo oo dhakhtarkaada uusan gudan waajibkiisii. La soo xiriir qaryaqaanada Lavins si aad hesho adeeg lacag la'aan ah oo ay ku siin doonaan qaryaqaano ku hadla afkaada hooyo. Hadaba la soo xiriir qaryaqaanada Lavins eber laba eber sideed sideed laba lix hal saddex todoba todoba ama eber todoba sideed sideed todoba sagaal shan hal afar sideed eber.